qaramada midoobay ayaa baaq degdeg ah ka soo saartay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Kafeeya Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo haysa. Soo baxay qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay aad uga walaacsan yihiin rabshadaha ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo dhinacyada ugu baaqay inay xaaladaha dejiyaan. Bahda qaramada midoobay ee Soomaaliya waxay si aad ah uga walaacsan tahay isku dhacyada ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan ku boorineynaa dhinacyada oo dhan inay muujiyaan isxakamayn, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay qaramada midoobay. Sidoo kale qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay in rabshadaha aysan xal u noqonayn, waxaana madaxda Soomaalida loogu baaqay inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadallada. Warkan ka soo baxay qaramada midoobay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo ciidamo militariya oo sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kordhinta golaha shacabku u sameeyeen hay'adaha dowladda. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.